subax axada taariikhdu waxay ku beegan tahay siddeedii labaatanka bisha labaad ee febraayo sannadka abakaaqodobada wararka saakaan idiin hayna kuwooda ugu waaweyna waxaa ka mid ah xog culus oo ku saabsan taliyaha nabad sugadda soomaaliya fahad yaasiin oo xilkaqaadis deg deg ah lagu samaynayo iyo taliyihii lagu bedelyahaa booskaas oo durbaba la shaaciyey waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta ku saabsan xilkaqaadista filla soomaliya ay ku samaynayso taliya fahad yaasiin miyay iskhilaafeen madaxweyne farmaajo iyo fahad yaaseen xoogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya madaxtooyadu kuna saabsan xilkaqaadista lagu samaynayo fahad yaaseen ayaan saaka wararkeenna idiinkugu soo gudbin doonaa qodobbada kale ee saaka wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa xog qarsoon oo ku saabsan ra'iisul wasaare rooble oo haysta fursad taariikhi ah haddaba fursaddaasi maxay tahay waan idiin soo gudbin doonaa saakay madaxweyne farmaajo oo lagu eedeeyey in ciidamada ee danab uu adeegsan rabay hortaga dibadbaxyada mucaaradka waxaan idiin soo gudbin doonaa maraykanka oo si weyn ugu dhaliilay madaxweyne farmaajo in ciidankaas uu adeegsan rabay rabshadihii ka dhacay magaalada muqdisho dowladda swidhen oo war adag ka soo saartay doorashooyinka soomaaliya xilli ay farriin adag u jeedisay madaxweyne farmaajo iyo madaxweynihii hore ee maamulka galmudug cabdikariin xuseen guuleed oo eedeen kulol u jeediyey madaxweyne farmaajo kadib heshiiskii dhex maray dowladda federaalk ee soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka qodobadaas ayaad saaka wararkeenna ku daawan doontaan fadlan haddii aad inagu cusubtahay inagu soo biir si aad u hesho ee xogaha iyo wararka gaarka ah ee aalaaba halkan aynu soo gelino mahadsanaddiin waxaan ku bilaabayaa saaka wararkeenna xog rasmi ah oo soo baxday ayaa waxay sheegaysaa in xilka laga qaadayo fahad yaasiin oo ah taliyaha nabad sugidda soomaaliya islamarhaantana saaxiib dhowlaah madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo warkaan oo ah war aad loogu kalsoonaan karo sida ilo wareedyo muhiim ah ynoo xaqiijiyeen waxaa xelalka ee laga xayuubinayaa taliyaasha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk oo uu ugu horeeyo kan hay-adda nabadsugidda soomaaliya ee niso loo yaqaano ninka lagu magacaabo fahad yaasiin xogtani oo rasmi ah ayaa la sheegay in taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka soomaaliyeed mudane fahad yaasiin xaaji daahir lagu cadaadinayo inuu iscasilo si uu meesha uga baxo tuhunka ay qabaan saamilayda siyaasadda oo murashaxiinta ay ugu horeeyaan iyo qaar ka mida maamul goboleedyada dalka oo ay ugu horeeyaan maamulada puntland iyo jubbaland fahad yaaseen ayaa lagu tiriyaa garabka midig ee madaxweyne farmaajo iyo garbaha uu ku duulo isagoo sidoo kale la sheego inuu yahay wakiilka villa soomaaliya iyo xukuumadda dooxa ee dalka qatar madaxweynaha ayaa muddo markaasi waxa ay ka dhammaatay in markaasi madaxweyne farmaajo uu sidoo kale xelalka ka xayuubin doono taliyayaal kale oo ciidamadaas waa ciidamada dowladda federaalk ee soomaaliya ka tirsan sida ilahanala hadlay ay inoo sheegeen xilka agaasimaha hay-adda nisa waxaa sii hayn doona ku-xigeenka fahad ee iminka xafiiska jooga ilaa laga gudbayo arimaha doorashooyinka qodobka ah in xelalka laga qaado taliyayaashaasi waxa uu markaasi ka yimid shuruudo ay doorashada uga qaybgeli karaan puntland oo iyadu ku xirtay in xelalka laga qaado taliyyaasha ciidamada waxaana aad u soo dhaweeyey golaha midowda murashaxiinta oy ugu horeeyaan madaxweynihii ee farmaajo ka horeeyey ee xasan sheekh iyo hogaamiyaha xisbiga wadajira cabdiraxmaan cabdishakuur mucaaradka ayaa aaminsan in aan la isku halayn karin taliyyaasha ciidamada oo ay wada shaqayn kala dhexayso madaxweynihii magacaabay ee farmaajo sidaa daraaddeedna ay adag tahay in ay doorashada ka qayb galaan saraakiisha diidey inaan magacyadooda isticmaalno waxa ay warbaahinta u xaqiijiyeen in maalmaha ee ina soo aadan isbeddel ballaaran lagu samayn doono taliyyaasha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ah ee soomaaliya waa hagaag ee qaybaha kale ee wararkeenna haddii aynu sii egno madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo waxaa la sheegay in uu isku dayay in ciidamada danab uu soo geliyo gudaha magaalada muqdisho si uu markaasi ugu adeegsado ee banaanbaxyadii ayabaabulayeen muaaraad waa bannaanbaxyadii ay abaabulayeen xobnaha midooda murashixiinta balse arrinkaasi w kasoo horjeestay maraykanka madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee maxamed cabdulaahi farmaajo waxa uu ku hungoobay qorshe uu doonayey inuu ciidamada <gösterges 2> maraykanka mm -hmm. tababarro ugu adeegsado joojinta banaanbaxyada mucaaradka sida ay jariiradda washington bost ka soo xigatay sarkaal magiciisa uga gaabsaday sabab ku aadan in aan loo ogoleen inuu si furan ula hadlo saxaafadda xorta ah wargeeska fadhigiisu yahay maraykanka ayaa la taliyo ka tirsan boliiska soomaaliya waxa uu kasoo xigtay ma jirto mucaarad sheegay in la toogto madaxweynaha balse dhanka madaxweynaha waxaa nagala codsaday in aan sida ugu adag ula macaamilno mucaaradka dowladda federaalk ee soomaaliya ama madaxtooyada soomaaliya ayaan weli jawaab rasmi a ka bixinin sheegashooyinka ka soo yaray boggoan kadib kulan dhex maray jimcadii ra-iisul wasaaraha muduxiliidkiisu dhammaaday ee soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa kula heshiiyey hogaamiyaasha mucaaradka inay dib u dhigaan mudaharaad ka dhanaa dowladda isla markaana raalligelin ka bixiyey beegsiga murashaxiinta doorashooyinka qorshohu ahaa inay qabsoomaan bishaan balse dib udhec ballaaran uu ku yimid soomaaliya ayaa dhexda kaga jirta qalalaasi dastuuri ah iyadoo mucaaradka uu sheegayo in madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu xafiiska joogay iyadoo mudaxileedkiisuu dhammaaday xiisadda ayaa jimcadii cirka isku sii shareertay waxaana dhacay iskudhe dhex maray ciidamo taasoo dhabbaha u xaartay cabsi ku aadan in muranka doorashooyinka ay sababi karaan in wadanku uu lugaha la galo dagaal sokeeye kulankii khamiistii ayaana laga soo saarin jadwal doorasho balse farmaajo oo xudunua khilaaf ka taagan ayaa si toos ah arintaasi ugu lug lahayn iyadoo saaxiibada caalamka ee soomaaliya ay bogaadiyeen heshiiskaas uu ku gorgortamay raisul wasaare maxamed xuseen rooble kuna qeexeen tallaabo loo qaaday dhanka saxdaa saraakiisha ammaanka ayaa sheegaya in qatarta colaadeed ay weli sarreyso ciidamada ammaanka waxaa kala jeedinaya dhinacyada xilli kala qaybsanaanta siyaasadda sii xoogeysanayso iyado usan jirin heshiis siyaasadeed waxaana ku jirnaa marxalad aysan cidna wax aragti ah ka haysan waxa dhici doonaa si gaar ah sida ciidamada ay uga falcelin doonaan rabshadihii lama filaanka ahaa ayay tiri jihaan cabdulaahi xasan oo la taliyo u ahayd wasiirkii hore gaashaandhiga dowladda federaalk ee soomaaliya soomaaliya waxay leedahay cutubyo milatari oo fara badan qaar ka mid ah waa kuwo xirfad leh federaalku maamulo oo ay tababaraan la taliyyaal ajnebi ah halka kuwo kale ay aada ugu dhow yihiin dowlad goboleedyada oo khilaaf ku saabsan qaabka loo qabanayo doorashooyinka uu kala dhexeeyo xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada muqdisho jihaan ayaa intaasi ku sii dartay in dib u qaabaynta lagu sameeyey ciidamada ay sahashay in askarta ay hoos tagaan nidaamka federaalka mushaarkooda ay helaan in la dejiyo xeerarka ee anshaxa iyo dib uhabaynta hogaanka milateriga balse waxay xustay in caqabadaha kala qaybsanaanta ay weli taagan tahay magaalada muqdisho jawigeedu ee khamiistii waxau haa mid kacsan magaalada waxaa laga xanimay isku socodka gaadiidka iyo wadooyinka oo la xiray ka hor mudaharaadyadii la qorsheenayo jimcaha inkasto ay baaqdeen waxaana dadweynuhu bilaabeen inay aada u iibsadaan waxyaabaha duruuriga ah iyagaoo ka cabsi qaba in banaanbaxyada mar kale la rasaasayn doono heshiiskii habeenkii kamiista mucaaradka ayaa ogolaaday in dib loo dhigo banaanbaxyada muddo markaasi toban cishaatbamadaeyuntl waxa uu kaga sheekeeyey khudbad si weyn loo daawaday sida uu farmaajo ugu faanay inuu haysto ciidan hubaysan iyo lacag islamarkaana uu ku fekerayo in wadanku uu xoog kusii maamusho inkasta oo dastuurka la soo saaray laba kun ee abtobankii uu tilmaamayo qaababka loo yegleelayo maxkamad dastuuri ah oo garnaqsi markaasi u samayn doonta khilaafaadka udhexeeya dowladaha xubnaha kaa soomaaliya iyo sidoo kale dacwadaha xilka qaadista madaxweyneha haddana farmaajo iyo madaxweynihii midkoodna ma qaadin tallaabooyinka lagaa maarmaanka u ah dhismaha maxkamadda qaar ka mid a hay-adaha nabadgelyada ayaa bilaabay inay ka hadlaan wax ay u arkaan inuu farmaajo u janjeero inuu adeegsanayo laamaha kala duwan ee ciidamada amniga si uu uga caburiyo mucaaradka markaasi ee kasoo horjeeda qalahaasaha siyaasadeed ayaa sababi karta in ciidamada ammaanka ay ka weecdaan dagaalka ka dhanka ah al-shabaab sida ay ka digeen falanqeeyaasha oo xusay in arrintaas ay dhabbah u xaari karto in kooxda ay markaasi dhaqdhaqaaq xor ah ka sameyso wadanka isla mar ahaantana weeraro kale ay kusoo qaado soomaaliya dowladda sweden marka aynu fiirino waxa ay markaasi soo dhaweysay heshiiskii magaalada muqdisho ku dhexmaray xukuumadda federaalkee somaaliya ee waqtigu ka dhamaaday iyo midooda murashaxiinta madaxtinimada wasiirka iskaashiga caalamigah ee sweden oo qoraal ku daabacay boggiisa twitter-ka ayaa waxa uu ku baaqay in dhinacyada ay markaasi wadaxaajoodka ay sii wadaan si doorasho nabdoon ee u dhacdo wasiirka ayaa si gaar ah waxau u carabaabay ra-isul wasaar maxamed xuseen rooble kaasi oo haysta dhalashada swiden madasha heshiiskaas lagu saxeixay waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxweynyaasha galmudug iyo hir shabeelle si lamida gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho heshiiskai dhex maray dowladda iyo murashaxiinta ayaa baajiyey banaanbax lagu daray in markaasi jimcada todobaadkii hore uu ka dhaco muqdisho kaasi oo looga soo horjeeday in farmaajo xukunka sii joogo oou waqhtigu ka dhamaaday isafgaradkaas oo saaxiibada caalamka ay garwadeen ka ahaayeen ayaa tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday noqotay waxa uu ku qeexay markaasi qaramada midoobay puntland iyo jubbaland kuwaas uu ku taliyey xalinta qodobada markaasi harsan dhanka kale madaxwenh madaxweynihii hore anraade ee galmudug cabdikariin guuleed ayaa eedeen waxa uu jeediyay dowladda federaalk ah ee soomaaliya dowlada madaxweyneha waqhtigu ka dhammaaday ee maxamed cabdulahi farmaajo waxay mudaxeleedku ku soo afmeertay burburinta goob waxbarasho oo lagu dhisayay mustaqbalka dalka sida uu shaaca ka qaaday murashax madaxweyne cabdikariin guuleed master guuleed hogaamiha xisbiga sahan ayaa shaaca ka qaaday in uu cambaareynayo falka ay ciidamada booliiska ku burburiyeen qeybo kamid ah dugsiga hoyga xamar kaasi oo la sheegay inay doonayeen inay qabsadaan ganacsato ku xiran farmaajo madaxweynihii hore galmudug oo qoraal soo dhigay boggiisa gaarka ee facebook ayaa ayaandarro waxa uu ku tilmaamay tallaabadaas fahamkoodana ee gaaban yahay in markaasi waxbarashadii goobiiardaa walagu barayey ay burburyaan ciidamo ka tirsan booliiska soomaaliya guuleed ayaa arintaasina waxa uusheegay inay tahay wax aada looga xumaado waxa uuna markaas uga digay dowlada federaalk ah ee soomaaliya burburinta iyo barakicinta goob waxbarasho ma ahan tallaabo sahlan oo lagu degdegi karo inaga oo baahida waxbarasho ee ka jirta dalkeena iskuulladu waxa ay markaasi na uga baahan yihiin dowladda kab xasiloonida iyo horumarka bulshada ayuu ku bilaabay qormadiisa waxa uu raaciyey waxaan si adag u cambaareynayaa falka burburinta ah ee ciidanka dowladdu kula kaceen dugsiga hooyga xamar oo kamid a iskuullada muqdisho ee soo saaray ardayda ugu tayada wanaagsan waa ayaan daro weyn in dowladu mudaxeleedkeeduamaba y kusoo afmeerto burburinta goobihii lagu dhisayay mustaqbalka dalka waxayna muujineysaa fahamkooda gaaban ee ku aadan ahamiyadda ay waxbarashada u leedahay ummad kasoo kabanaysa burbur iyo colaad ayuu hadalkiisa kusii daray madaxweynihii hore ee maamulka galmudug oo isagu markaasi eedeen kulul u jeediya dowlada soomaaliya dhulka uu degan yahay hooyiga xamar waxaa iskale wasaaradda waxbarashada soomaalia taasi oo horay war qoraal ah ugu cadaysay in aysan marnaba aqbalayn in la burburiyo iyadoo madaxtooyada aysan weli ka jawaabin warar la xiriirinaya in farmaajo arintan uu kulug leeyahay wwrwlmiin markale dib ug kulmi doonowgnabadgel